codkayga ma jiri kartaa waa gudbinaysan shacabkaana hay heer garowey waa ku khasbanahay inaan ka hadlo shucuurteeda maad meeshaan soo istaagay madashu waa SSC khaatimo oo ognahay laakiin iga raali ahaada siyaasad kama galin nabad aanu ka hadlayna nabad gabdhaha u yimaaday madashu SSC waa u hadlayaas waa hadlay ha ahaato laakiin garowey waxaan ahay SSC aniga baan ahay hadaan garowey aan joogo ma ihiin aan Ciise Maxamuud kaliyaan ahay rixiinta macaaradka madaxweynaha raadinaya nabadda inaad noo horseedaan oo qoriga naga dhigtaan oo dhalinyarada inaad u horseedaan qurux iyo wanaag intaasaa raadinaya inta Puntland waa in wada salaamay gabdhaha SSC Khaatimo iyo dhalinyarada SSC Khaatimo waa in wada salaamay salaanka bacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkan anigoo ah dhalinyarada reer garowe waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaha waqtigoodii inoo soo huray gabdhaha asayida sida gabdhaha caruurtoodii ka dhinteen inay maanta halkaan ugu yimaadeen ayagoo raadinaya nabadda garowe maadaama ay tahay SSC meeshii laga dhisay garowe aad baad u mahadsantihiin walaalyaal hooyooyin eedooyin madasha dumashyaal ku dara madasha mucaaradka madaxweynayaasha raadinaysa horta waa mahadsantihiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida aad noo soo dhaweyseen dumarka dhalinyarada u soo dhameysaan oo ula hadashaan meel walba u taagan tihiin waxaan jeclaan lahaa sidaas oo kale inuu dani noo yeelo oo uu halkaan noo soo fadhiisto maxaad qabtaana dhaho maxaad rabtaana dhaho cod iyo qof moodaa inaan wada rabno anigu waxaan ku jiray dadkii raadinayay cod iyo qof maantana waxaan ku jiray qofka aan rabin run baa idin sheegayaa haqiiqa waxaan ahaa gabar 9 saacadood habeenimo ka seexanaysay gurigeeda imaanaysay raadinaysayna inaan noqdo musharaxiinta ku jirtay musharaxiinta garowe nasiib uma yeelanin nabad baan maanta doonayaa maanta waxaan nabad ahayn ma doonayo ilma adeerayaalo adeerayaalo waxaan raadinayna waa nabad maanta waxaan u taaganahay waa nabad shaqooyinkan uga soo baxnay halkaa u nimaadnay horta waa nabad nabada marka u horeysa idinkaa idinka rabnaa marka labaad dani baa laga rabaa buurta inuu ka soo dego halkaan oo la hadlo horta ayaa marhay dani ugu tagmaayay buurtiisa ha saarnaado laakiin waxaan rajaynayaa inuu maalin horteena imaan doono oo la xisaabtami doono isagaa noo dhaartay diiga dhacayana maanta waa isaga xaqiiqatan gurigayga waan ka qaxaa runta idin sheegayaa sababta uga qaxay waxa weeyaan ciidanku uu soo daldalayay ma arkin anigu ciidan kaleeto ciidanku uu soo daldalayay baa uga qaxay gurigaygii waa marka koowaad waa u dhow waxay aniga madaxtooyada codkayga ma jiri kartaa waa gudbinaysaan shacabkaana hay heer garowey waa ku khasbanahay inaan ka hadlo shucuurteeda maad meeshaan soo istaagay madashu waa SSC Khaatimo oo ognahay laakiin iga raali ahaada siyaasad kama galin nabad aanu ka hadlayna nabadda gabdhaha u yimaaday madasha SSC waa u hadlayaas waa hadlay ha ahaato laakiin garowey waxaan ahay SSC aniga baan ahay hadaan garowey aan joogo ma ihiin aan Ciise Maxamuud kaliyaan ahay wax badan oo khaldamay baa jira dastuurkii Puntland ku soo dhaqantay oo intaa ku joogtay waa la bedelay waqtigii madaxweynuhu waa dhamaaday madaxweynuhu waqti kororsi buu bilaabay waxa la isku hayaa waxa weeye war waqti kororsi ma lihid dastuurku ma qabo xeer la qoray ma qabo inta la isu yimi oo dadka reer Puntland isu yimaadeen laguma heshiin bal almiina waxa lagu darsado wax aan jirin adigu kaliya ma sameynaysid madaxweynuhu wuxuu yiri intuu khudbeeyay intii la rabaa la joogi karaa sida dowladaha dariska ah madaxweynuhu wuxuu yiri dad baa i dooranaya aniga aan meel ku ogahay waana lay dooranayaa cid kalena wax ka weydiin maayo madaxweynuhu wuxuu ka dhagacday baaqiyada madaxweynayaashii hore raisul wasaarayaalkii waddanka soo maray ay ugu yimaadeen oo tala ugu yimaadeen madaxweynuhu wuxuu ka dhaga adaygay isimadii baaqay soo saareen oo yiraahdeen war maantay wax kale oo laga gaaro wax lagu qaban karaa ma jiree doorashada intaa soo qabatay halkaa inoo ku daa tii hore inuu wax ku dooran jiray oo ku soo caana maalay ha lagu qabto hadda hadhowna doorashada hadda halkaa laga bilaabo haddaad soo noqoto adigu bilow laakiin wax la isku ogyahay oo heshiis lagu yahay aan ku socono madaxweynuhu waa ka dhaga adaygay dhagu ka furaysta waxaa yimi dad reer Puntland oo cid walba leh oo Yurub ka yimi
ومرايكي كيمي ومجالا تشوغا وأرنتا ويمسيلا يدوكو تبادين وبير حنون يا مدى حنون هايو وحكادا عيميشا قادم وي مدى حوينو إلى هادا ماركين ويدا تشوغا هادا صدح اسبوع عفر اسبوع تشوغا ودينينو أركو وحنكا هالينا نبض يدور الشلعان هدي أي إنجرين دورش وحاد قياستان إذنكو سيدة جنوري مركز لقارو ومدحوينها وقتي سيدة ماضي وآن حكومة لصوري سين ودن كان يا حكومة أي واسكود إحدادنا يا سوما أرين حقيقة ويا أرين تاس وحاد وقتهين إن داتكو عدو الباهو هايساتو قبل والبمليش يجيوكتو واسكود إحدادنا يا waxii odayaasha isimadu ka shireen oo ka digeen waxa soo haray magaaladan iyadoo hadda ka hor dagaal ka dhacay oo iska degan oo aan waxba ka jirin oo ciidamadu ni walba xaray si joogo madaxweynuhu ma ku xamanayno waad ogtiin idinkuna dorraad wuxuu keenay 30 gaari oo technical marka ay gooj cadde dagaalku ka socday marka SSC lagu dagaalamayay ciidamadii aan buuraha laga soo saarin buu ka soo saaray wallahi billahi inaan looga soo saarin barki laga dagaalamay goojada uu soo saaray magaalada keenay 30 technica yu u wada yu kula dagaalamaya yaa jooga halkaan waxa la isku hayo wax way doorasho qaway qaban maayo waa hadal laakiin ciidamada ayaa lagu caburinaya ayaa lagu weeraraya yaa yihiin cid ka soo horjeeda lagu dagaalamaya oo intaas oo ciidana loo soo kaxay horta magaalada waxa qaxiye waa kuwa waxaan rabnaa inaan idin sheegno awl magaalo ma qaxnay ciidamo kale jooya ka qaxan ma joogin midda uu sameeyay oo taasa magaalo la qaxday oo la yaabtay dadka Puntland u danqaraya kuwa isaga la joogo wasiirada goorta tarwar mubaalantii maxaa sameeyneysa waxay leeyeen kaligiis weeye wax wax ka baqlaayo male isimadii wuxuu ku yiri hawl idiinta lama aha waxan qabanayo anigu hawl inta la ma marka anagu ka mucaarad ahaan waxaan rabnaa nabad waxaan rabnaa doorasho waqtigeedu ku dhacdo waxaan rabnaa inaan firaaq dastuuriya oo dowlad la'aanahi dhicin waxaan rabnaa in la wada hadlo oo miis la isugu yimaado oo wixii ma aragtay la isku raaco la sameeyo oo reer Puntland ay noqdaan dad wada hadla dad is qanciya dad isu sheega waxa khaladka iyo waxa sax laakiin anagu dhanka kale waxba kama hayno waxaan ka hayno male waxaanu bilownay hawshaas hal sano iyo laba bilood ka hor laakiin markii u dambeysay intaanu isunimo midownay waxay ahayd October 12-keedii baaq nabadeed baan soo saaray in la isu yimaadaan soo saaray in la wada hadlaan soo saaray ilaa haddana cidna hortimi ma jirto walaa wasiir walaa madaxweyne walaa xildhibaan walaa wax kale waxaan rabaa inaan laydin marin habaabin sida miidiyaha dadka loogu marin habaabiyay waa inaa ogtihiin maxaa danoo meeshan ku jira waa inaa ogtihiin maxaa loo diidayaa dadka wax garadka ah oo idinku ka mid tihiin maanta halka ka soo orday oo maartay inta carur ka soo tagtay iyo inta asaysida iyo inta wiilkoodu ku dhintay gooja cadde maanta halka u timi inaan meeshan wax ka dhicin waxaa taa dheer ciidamada halka laga soo saaray waa ogtihiin ciidamada laga soo saaray ee meesha la yiraahdo sool ciidamada waxaa la keenay halkaan waa ogtihiin isaga soo saaray anagu ma soo saarin magaaladan ciidamaan ku qabsanaya waxaan rabaana ka sameynaya isaga laga hayaa madaxweynaha laga hayaa ogaada anagana la kama hayo uma quuro wixii dhacay oo horeeyto waxay ahaayeen wixii dastuurka lagu bedelay oo lagu banaystay shuruucdii dastuurku dhigayay ee ahayd wadoorashada haday saa u dhacdo saha ku ekaato maya ku ekaan bayse waxa ay hortaagan oo dhan oo ku jira dastuurka waan iska leexinaya waan iska banaynaya wax sharci ah inuu iqafto marabee waxaan anigu sameeyay inay socaan way madaxweyne halkaas u taagan yahay waa idinka mahadcelinaynaa inaan noo timaadeen inaa isaga arkaysaan oo aadana waa idin waa idin ku boorinaynaa inaa u sheegtaan waxa meesha yaalna waa inaa u sheegtaan waan rajaynaynaa sida anaga noo u sheegteen laakiin anaga waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanan waxba ka samayn magaalada dadku iyaga iska qaxay waxayna ka qanxeen aragtidaas ciidamada galgala
يبورها كلا تفدي وداعش يا شباب هرتاجنا وان جوج عبد الله صو صارين وين لو جو صار يجروي ويجرو والله كيانه إن جرو بلاك على الله صار الله كيانه داعش سواها إنترناشنال كوميونيتي دات كمجال دجن إنتوا بأركان ومان تلاقي يا بيه هيوي ووحد ريسنا الله هاي واحد ريسنا الله هاي لو كان هالكان مجهد واحد لقى والله هاللي كرو وضي الكفر يسنكران وحكرت كفر يسنكرو ميل سور راعي كرو إن أنت عيدا ليقل كيانو جروي أريد أزداد كفجع بيكوتها هاي من عدول بيكوتها آلياد باو ما سنتهي محمد حسن وحانا يحبين كسوعة الدلادة لن يرد الهير اساسية اسكايا اساسية خاتمة يود اساسيشن مقالدة وحانو النمي او جروي عنو النمي او الله سعانو تخسر رقاسمي شلي دوركي حل لبدي دورنا وميلها اي تهي وحانو النمي ان آنو اني او قرمنا ولالها رير بندار او قرمنا سيدا اي نوغسو قرمدين وقتقي آنو لباتي سنين waxweeye waxaan soo kiciyay ee haweenka yagee dhalinyaradayadii ismadayadii madaxdayadii ay isku soo raaceen ee soo kiciyay waxa weeye dhibaatooyinka ka jirta ama dhibta haysta walaalaha budlaan waxa aanu doonaynaa ama aanu socono waa sidii xal loo heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee dhex taagan mucaaradka iyo muxaafidka aanu xal ugu heli lahayn markii hore aanu anaga xagga ka soo baxnay kullay waxaanu arkaynay qorsha hawsha waxaanu arkaynay inay ahay labadii nin xaasidnimada isugu faanay waxa weeye midiba yiraahda ka xaasidnaa ka xaasidsanay ay yiraahdeen balaan ku tusay inaan ka xaasidsanahay odaygi weynaa ay ku tubayay ee duqahay message ka soo baxay ee in midintu soo booday isugu dhuftay faaw oo turtureeyay oo gowracay bireeyay tooreeda dabada u qabtay kii kale markii ku soo laabtay yiri inaan ka xaasidnaa taas ku cadeynaysa kii harayna uu yiri waxa weeye inaan ka xasanaa waxaan kugu cadeynayaa odayga sidaa u galisay sidaa u dilisay aniga aabahay buu haytu qoslay horta arrinkina markii hore sidaas aan u arkay laakiin haddii sidaa aad noo qaabisheen mucaaradku sida ay noo soo dhaweeyeen sida ay wax noolo indheendheeyeen ay dhaheen anagu waxaanu ku qanacsanahay wixii aad go'aamiseen waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo xal kasta oo nabad loo helayo waanu arrinkaas way noola noqon weyday waxaanu inaga codsanaynaa mucaaradka waxaanu ku codsanaynaa dalkan iyo dadkan iyo waxa weeye dunyadan tabac badan baa galay in dalka loo turo dawladda waxaanu ku codsanaynaa ama madaxweynaha waxaanu ku codsanaynaa isagaa dalka madaxweynaha oo ah isagaa dal madax meel ka sarreysa oo la salaaxaama jirto soomaalidu waxay ku maamadaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa in uu dalkan xalkiisa wada fadhi la galo sidoo kale halkan waxaanu ku gudbinaynaa codsi ah horta wada hadal maba iimaan karaba ilaa labadan ciidan la kala qaado war mucaaradka waxaan ku codsanaynaa ciidamadan meeshii ay ka keeneen hadday furimaha tahay iyo hadday guriye ka soo saareenba markii ay ka soo saareen inay ku celiyaan dawladdana sidoo kale waxaan ku codsanaynaa inay meeshii ay ciidamadan tirada badan ee iyo hubkan waaweyn ay ku celiyaan markaa kadib wada hadal uu iimaanaya waana la wada fadhiisanaya xal baana iimaanaya sidoo kale halkan waxaan ku gudbinayaa anoo ka faa'iideysanaya fursadan dadka social media dhalinyaha kala duwan ku gudbinaya isku keen diraya waxa weeye fariimaha khaldan ee aan habooneyn in dad tola ay gudbiyaan aan la gudbin dad waxaa jira waxa weeye qaybna ay sheeganaso waxaan raacsanahay mucaaradka qaybna muxaafidka dad aan meesha qayb muxaafadna ahayn mucaarad ma ahayn oo inaga faa'iideysanayo isku keen diraya social media sidaa u dhex wareegaya jira dadka waxaan ku codsanaynaa inaad ilgaar ku eegtaan inaad cadowgeena garataan inuu isku tanaasul yimaado dad waaweyn oo waxgarada oo dalkan in badan ka soo talinaya baa tihiin haddii uusan meesha isu tanaasul imaana wax nabada ama wax xala oo meesha imaanaysa ma jirto dadweynaha bulshada reer garoowe ee kala duwan ee qaxasa waxaan leenahay haqi xina war haddii aad joogtaan magaaladiinna oo aad gurihiinna ku hakataan ganacsigiinna iyo waxbarashadiinna iyo howlihiinnu inay socdaan dalkan wax dagaal oo ka dhacaysa ma jirto waa dadkiinnii waa dalkiinnii laakiin haddii magaaladii aad bannaysaan oo magaaladii iyo cidlaa la arko oo mucaarad iyo muxaafid iyo ciidamo kala duwan magaaladii isugu soo hadho dagaal baa ka dhacaya idinkaana ka mas-uula ma qixi kartaan meelna uma socotaan waanu inala joogannaa musharaxiintuna sida ay noo soo dhaweeyeen way ku sharfan yihiin baaqayaga sida ay u qaateen way ku sharfan yihiin dowladdana insha allah waanu hortagannaa waxa ay xaq u leeyihiin ama dhaliishooda hortooda aanu ka sheegannaa